أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ول أمورنا خيارنا. haddaanu nahay culummadii gaarisa macruuf xasan qoyska hoose culummada maanta meeshan aan iskugu imaanay waxaan meeshan aan u imaanay maanta asaga oo inoo yeeray walaalkeenna meejadeeqow oo anagana aan marti u ahayn asagaasaan insha allahu tacaala ayaan soo dhoweynay waxaana ku soo dhoweynay walaalkeenna inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala anagoo culummadii ah oo duceeya inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay nagu garab galo oo aan rajaynayno ninka asaga maanta inuu ilaahay noo soo geliyo culummadii gaarisa oo xaba aan ka maqnaynaya khaasan weliba qoyska marka waxaan leenahay walaalkeenna masadeeqow ilaahay ha noo soo geliyo maxaa kaloo ogaataan walaalayaal meelaad joogtiinba qof hadduu muslim yahay hadduu qof muslim yahay gebigiisaba nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh waddadiisaa la raaca dariiqi nabigaana la maraa salawaatullaahi wasalaamu caleyh digniinta nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu kaaga digayo xumaanta waa inaad ka joogtaa maxaa yeelay nabiga wuxuu leeyahay almu'minu laa yudaqu xufra maratayn nin iimaan leh god laba jeer intuu gacanta geliyo lagama qaniinay maxaa yeelay hadduu mar intuu farta geliyo laga qaniinay mar labaad uu ku celiyo iimaan male waay saa awgeeda waxaan ogsoonnahay runtii waxaa waye maanan guulaysanin toogadii had ahayd oo ilaah kuma darnaaday wax gabidhacna wuu jiraa ilmaha markay legdamayeen ama dhallinyarada waxaa waye waa la legdami markaasaa waxaa waye mar waxaa la dhihi hebel waa la legtay si fiicanaa loo legday marna waxaa jira waxa la dhahayaa jijitow waa lis garab dhici marka waxaa waye runtii lisma garab dhicina maanta waxaa waye si xun baa noola legday wadnaha noogala dhuftay maxaa yeelay waa sidaan doonaynay ama noola sheegay maysan noqonin marka meesha ayada meelaan ku noqoni karno anaga dibdib ugu noqonayno maaha hadda waxaan doonaynaa insha allahu tacaala ilaahay hadduu noo qadaro xayaata jadiida xayaato cusuban oo noloshii islaamka ah khasan magaaladeenna gaarisa ma artay gafana inaan u dooranno meejadeeqow oo asagana aan ilaahay ooga barino aan istikhaaro u samayno ilaahayna aan u barino yaana ilaahay ka rajaynayna runtina habeenna dharaarna waan garab taagannahay waana la soconnaa waxtarkiisana waan ognahay waan aragnay meelihii iyo hawsha uu qabtay iyo dadaalkiisii iyo muujintiisii asagoona madax noqonin yaa runtii waxaa laisku sheegay ammaantiisa waxyaaluhu ka qabanaya meelaha tuulooyinka meelaha dadka baahan meesha uu ilaah kuma darnaada u tegey markaan waxaan leenahay marxaba bika soo dhowow acazaka allah ilaahay ku ciseeyo ilaahay sharafa ku siiyo maantana waxaan leenahay insha allahu tacaala culummadii gaarisa khaasan culummadeennii alxamdulilaahi qoyska maanta waxaan leenahay soo dhowaa waxaana way gacan furan baan kugu soo dhowaynaynaa waxaan leenahay walaalkeenna waxaan u imaanay qasidka wuxuu ahaa walaalkeenna meejadeeqow macallin baa noo yeeray isagoo doonahayo gambarka gafananimo ee Garissa County annagoo ah culummada maanta iskugu imaatana aad bay u badneed ma koobi kari 500 iyo ziyaado way dhannaayeen waxaan u imaanay waxa walaalkeen inaan soo ajiibno
سفي عنا وأسوء أجيبنا إساقنا وان قادنا قربنا وان أنهي بإذن الله تعالى أنك كلية تمئه وحان دونينا Soomaali kale ama ogaadeen han noqoto ama talamuga han noqdo ama awada han noqdo inay garab noogu noqdaan majadeeqow aan keenno meeshii hadda nin baa ku jira Soomaalidana waxay tiraahdaa qofka hadii sida walaalkeen ba sheegay nabiga kaleey salaamna ka sugan qofka haduu meel ku degmahallaabo waa laga bedeshaa waxaan doonaynaa inaan bedelno kursiga hore ee soo jiray ama gafani hore ee soo jiray walaalkeen inaan ku bedelno isagana waan aragnay kuwa ka sii horeeyay aragnay waana walaaliheena horana anaga iyaga keenay haddana waxaan rabnaa mid cusub oo kale kii daraad uu cusba kii ka horeeyay uu cusba ku kala cusubna inaan ku bedelnaan doonayna insha Allah ta'ala waliba kaasoo aan ka rajeeynayno biidni Allah ta'ala reer Gaaris oo dhan inuu mideeyo dadku waa walaal waa qaraabo waa ehel waa isku deegaan waa isku xaq wax kala xaq weyn ma jiro majadeeqow haddii maanta culimadiisa caabudaaq uu u yeertay berrina waxaan rajaynaa insha allahu tacaala walaalihiisa talamuga inuu u yeero annagana garab aan noogu ahaano walaalahayna wayna soo ajiibaayeen waynana la qaadi doonaa saan ka rajaynayno kadibna waxaan u sii gudbi doonaa insha allah walaaliheenna ogaadeen ee kale ee magaalada nala degan ee degan iyagana magaalada xaqu leh inay iyagana sidaas oo kale noola qaadaan yaan rajaynayna insha allahu tacaala yeeriddii walaalkeenana waan ajiibnay waana aqbalnay waana qaadnay garabna waan u nahay intii meeshan imaatana waxaan ku ballannay qof walba isaga naftiisa iyo wixii ka dambeeyay wixii saaxiibo uu leeyahay inuu ku soo xiro aana garab u noqono annagoo waliba garabka koobaad ee lambar 1 ka uu yahay garabkeena ilaah uu yahay azza wa jalla thumma ka gadaal walaalaha muslimiinta iyo kuwa nala degan magaaladaba inaan walaalkeena garab u noqono ka garab taagan walaalkeen garab baan ku nahay insha Allah ta'ala waana ku guuleysanaynaa niyadana fur خير إن الله كاغا ديغو مسؤولية داسنا وان رجينينا أديغانا مسلمين تماشى دقن يا انت كلي دقن حتى قال هذا إن الحق صورة النقطة بإذن الله تعالى دات كان أوكلا أي حنن نين دحاد آن نقطة براء آن نقطة مدح آن نقطة كان إلى دشيء كان يقوس آذان دهن تلوينها كلنا وان دحك عدونا إن شاء الله مالك استو استاكتنا وان كل استاقينا عد يحوق يحننا وان كو كالميننا بإذن الله تعالى قربنا وان كنا هاي سواحا ماشي وحانو أمانا ولكن دوغو أيانو يرتي marka Soomaaliya waxay tiri waa bariya sacab lagu ma qarin kara annaga wax baan indhaynay waxaan ogaanaa hadda wixii soo baxay asaga ayaa ma aragtay qalbigeena iyo aqligeena ayuu na tusay inaan ku daba guuleysana ama aan ku guul dareysan ayaga asaga noo soo baxay leeana Soomaalida waxay tiri uub iyo aqoon baa la yiri walaalayaal saad arkaysaan waxa la yiraahdo madaxtinimada waa la wada jecel yahay سجعلك فائدة ما لها جعلك وحرر قف إنه قبرت أوليه إنه إيمان ليه هاي همانة إنه قف إنه ليه هاي قف إنه قف حشاناي أو وحيالها ضمير كيس ومارة إسلام ماذا أما بين آدم ماذا أي موجنا لو بهاي هاي أنا وان لوجو أنا بقول جر يان لوجو أنا دون بان فولناي دون دوليش يان فولناي بدي باي نقول هدي نقول أحردي قطر بان كجرنا وحنرجين هنا مستدقوا إنه النقطة مانتا ودن كان قبل كان نك بدبادين لا إنه هاي نصاب بحدي لأن وحويان قفك وحلا يري هدي لما فيري الريركيس يا لقى فيري على يري وان تاريخ له ضدك كهري أضياش كهري وان نقانا مركز أساس أود أنا وان قادنا وحن كلام قصنا ضدك إسلام كولا عليه هنا نلدك قبل كا وحين كقصنا هنا سيدان أنا أقول له جونا يا نقول له جوذين وان أقولنا هاي ظلم بدن بعد عي maxaa dhacay masiibaan ugu dhacday walaalayaal ha iska dhaadhacsiinina macnaha qoys ahaan ama reebel ahaan ayaa dulman ha iska dhaadhacsiina wallaahi billaah thumma wallaahi dad badan ayaa dulma meeshan waana masiibo anaga gacmihiin aan ku imaanay ilaahay subxaanahu wa tacaala quraankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa dalamuuna walaakin anfusahum yadlimuun annaga ee dulmunay annaga inaan qabyaalada iyo qurunka iyo daris xumada inaan iska daayna ayaa dan noogu jirtaa nin alla nin aan umalay inuu iimaan leeyahay annaga aan ku doorafaadna maxaa yeelay waxaana dhibay oo macnaha na ragaadiyay dad aan la arkaynin oo madax la leeyahay oo dhuuna qaatayaal oo iimaan lahayn oo ilaahay ka cabsoonayn oo la arkaynin yaa masiiban noo noqdo gacmihiin la imaataana ilaahay ayaan ka astaghfirsan haynaa mister deeqo walaalkay waxaan ku leeyahay qabyaalad inaan la dagaashay ayaan ka codsanhayaa waxaan ka codsanhayaa موافقة مجانا جارسة إيه نواحي كذا إن أتكشف قيس بلنا نروح قادسة إن شاء الله إلهي إذن كربك على الله حقله مسلمين تكدوا وراءها رهب الهدهن وباكوز اللي يرى الله كاو على قلبك على الله نذي فيه وحن جعلها إنه إلهي أذكر عن تكوف ذيه سياس أود دين تاد إدتك هذا رجعت وراء كل نقدان كي جرنا كي واحد نتك هل منكم يكون الدار ما هي أنا قبيل كما هل هينا قوس كما سعننا كل بود النماء يا حد صباح نقول يرت رجال صرنا ولو تجي دونا وحين فرين فريا نك أنا نلقى دان أو ويلك نوكل وياه إن شاء الله تعالى تعوض قارئ كل بيوم وحين يسكنوا مع تغير بحيريسيان مجدقهم تغير راس وسببتي
jiilaalka inkaarnaa garab istaaga dadka u garab istaagay hadday tahay xagga biyadhaaminta dadka hadday tahay xagga dadka tabaalaysan raashinsiinta hadday tahay dadka dhex socoshadiisa iyo kawarhayntiisa hadday tahay xagga taxfiidada iyo diinta iyo madaarista marka culimmada cawdaaq waxay u soo jeediyeen inuu diinta u garab istaago boday iyo banaanayba qabyaaladana uu la dagaalamo oo uu noqdin cadaalad ah ummadda cadaalad ku hogaamiyo waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah biyo la'aanta inuu ka dadaalo si biyo loo heli lahaa isbitaalka hadduu ilaahi subxaana watacaala uu soo geliyo inuu hagaajiyo khaasa qaybta dhalmada dumarka rag baa dumarka ka dhaliya ee dumar ku takhasusay isbitaalka inuu keeno waxyaabo badan bay culimmada kala hadleen culimmada waxay kaloo kula dardaarmeen inuu u gudbo culimmada soomaaliyeed arrintaasoo kalena uu fadhi kala yeesho wax alla wixii aqoonisi wadaarsana ay yeeshaan waxyaabaha aan kula yaabna waxaa ka mid ah buug buu wataa wax alla wixii nasaaix loo soo jeediyo buug buu ku qoranhayaa ma aha sidii dadkii hore oo iska socday buug la'aan iyo qoraal la'aan ma aha wixiisoo dhan wixii ballanqaad ah iyo wixii loo sheego iyo aqoonisi wadaarsiga nin ka qayb qaadanaya wey marka waxaan leenahay dadka muslimiinta countiga Garissa nala qaada mijadeeqo kuriinana siya kuma khasaaraysiino waxyaabaha meesha culimada ku soo qaadeen waxaa ka mid ah arrin aad iyo aad u farax badan waxay dhaheen haddii ilaahay ku soo geliyo waxaan rabnaa guur jamaaci inaad samayso waxoogaa guurkii baa iska yaraaday duruufana way keeneen in uu dad badan ilaa 100 qof uu guurin doono qarashka asaga uu bixin doono nikaaxin hal meel ay noqon doonto ayaa waxyaabaha laisku soo qaaday ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah in uu waqaf u samayn doono madaarista insha allah sidaan rajaynayno duruufaha way badan yihiin ha ahaatadeed laakiin maadaama nin walaalkeen maanta tuuna qadiriyay uu noo yeertay oo miitinkii aan ka soo qayb galay siduu iigu yeertay codsigu iigu yeertay inaan u meelmariyo yaa aniga ballan ah iyo waxaan aan awoodi karo aan taladana gaarsiin karo qoyskayga waxay taw saa darteed waxaa kaloo qodobadiisa ku jirtay inuu dhahay culimmada waxaan samaynayaa maktabad ama library si loo yaqaan hadday taas noo suurtagasho iyadana baxsiga ummadda iyo culimmada ay raadin lahayeen ayaa u sii sahlanaanaysa insha allahu tacaala qolkaas iyo qoolasha kale aad qaado waxaan codsanaynaa inay si yahay noogu meel maraan adina inuu qolkaada ilaahay xifdiyo culimmada waan u shukrinaqay ilaahay ka sokow way mahadsan yihiin odayaalka deeqow aabbihiis ahoo wadaan nahay annaga taariikhnu u og tolkiina u keenay dadka soo qalqaaliyey ninkan ee soo joojiyey nin waxaan ahay reer balanbalaa xaaji sugow dhigaalaa la yidhaah odayaalkii Gaarissaan ka mid ahay aad baa lii garanaa dacwadina waa ku jiraa oday dhaqameedna waa nahay marka ninka soo qalqaaliyey waa ani cali adeerkiisaan nahay reer balanbalaa waan nahay isku meel baan ku dhalannay ninkii keenay ee cawdaaq u keenay ee ummadda ilaahay u keenay baan ahaa haddana maanta ninkan qalqaaliyey dadkii qalqaaliyaan ka mid ahaa ee taladiisa uu ku socdo ee waday haddana odayaalkiisa ah anigoo idiin shukrinaqaayo oo culimmadii maanta aan u yeerinnay wixii aan ugu yeerinnay nagu qaadeen oo weliba duca noogu dareenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan idiin sheegi ka oday ahaan ninkan waa nin aad isku hubtiin haddaad ka dareentiin sidii ballanka la yidhi ballan baan shaahid baan ka noqonaynaa ninkan waa nin aad u helaysiin shaahid wixii uu hallayna garab leh tala leh culimmadii hadduu taladii ku daray maxaan u malayn wax naga hallaaba ma jiro soo dhowaada waad mahadsantihiin asagana wuu dadaali wixii dhallinyaranimo ogeyn nin dhallinyare ma ah waa nin mutacallimah waa nin la garanayo dawladda hadda ku jirto annagaa soo dhisnay asagaa ugu xoog badnaa asagaa doonaya asagaa dhib u maray asagaa lacagtiisa bixiyey marka waxaan hadda u soo qalqaalinnay arrintan dawladdii weyneed ee aan soo dhisannay yaa waajibkeed ka soo bixi weyse ma yeeli karno waxa hadda dhacay inaan wax kale ku darno odayaalkii la socdeen baan ahaa ilaa burraa iyo garasweynow iyo meelaha la soo maro idil dhaariweed waan ooye ani ilin baa iga imaatay arrinta aad maqasheen ee ninka gafnaga ee gediga uu 3 kilomitir intuu muuyo dejiyey taangiye u saaray dadka anigana la degan yihiin gabdhihiina biyo markay soo doontaan la dhahayo haddaad lacag haysanin maxaa kalood ii haysaa taasaan aniga shaahid u soo arkay culimmada way u tegi doonaan sidaa wax u baangayseen ha loo kaco arrintaa dhib weyn baa ka jira marka insha allahu haddii ilaahay nagu guuleeyo ninkan ninaad oga sheegatiin baad helaysiin nin taladiisa garab taagan baad helaysiin
dad kale ood u tagta haddaad asaga uu mashquul noqdo oo aad arki weydo nin aad aragtaad helaysaa marka walaalayaalow sidaa ayada ogaada garab noogu noqda sidaad u qaadeen nin walba wuxuu uu keeni karo ha dadaalo runtii maanta aad baan u faraxsanahay waxaan fursad ku helay inaan la kulmo culummo qoyskan ka dhashay oo taqriiban 500 dhan yaan meeshan saaka iskugu imaanay London waan wada hadalnay waan shuuraynay waxaan istusnay waxaan ballamo fara badan ka qaaday oo aan ayagana talada ay ku lahaayeen yaan ka wada qaadnay meeshan ku wada hadalnay waana ku heshiinay arrintaasayto waan ku heshiinay inay garab istaagaan oo garab ay igu noqdaan arrintan kursigan aan doonayo gabananimada waxaana kale oo warramay dhibaatooyinka aan la kulmay markaan u kacay safar meeshan iyo Garasweynow iyo dhibaatada dadka haysato iyo bulshada haysato iyo familiga haysto waan u warramay wali waxaan ka codsaday inay tagaan indhooda ku soo arkaan inay soo wareystaan dadka dhibaatada haysato iyo sidii dawladdii aan soo dhisnay ee u gabtay ummaddaasayto waxaa kaloo ka wada hadalay inaan ku dari doono talada hoggaanka maamulka neto gaaris ka dhici doonto inaan culummada ku dari doono ay ka mid ahaan doonaan kuwa decision makingka ay yihiin waxaan kaloo ka ballan qaaday inaan diinta garab istaagi hadduu ilaahay raalli ka noqdo oon garab u noqon doono diinta wax alla waxay talo ay keenaanna inaan ka qaadan doono aan la shurayn doono aan ka wada hadli doono hadduu ilaahay raalli ka noqdo marka waan ku mahadsan yihiin waxaana ka codsanayaa reer gaaris waana ayakuna aan ka wada hadalay inay tartankan u noqonin tartan laba qoys ma aha tartankan waxaa waaye waa tartan waxtar ah yaa wax tari iyo isbedel doon baane tartankanayta maaha tartan laba qoys ka dhaxayo waa tartan gaaris maxaa loo qaban gaaris yaa wax u qaban gaaris yaa garab u noqon reer gaarisna inay iska dhaadhicinin laba nine ee maanta gaaris gabeen oo gaaris taladeeda gabeen devolutionka fiilgareeyeen inay maanta ayakuna maanta gaaris taladooda lagu soo daro inay ahanin waxaan leeyahay reer gaaris tartankan ha ahaado reer gaaris oo aan madax u yihi iyo labadaa nin oo reer gaaris gabeen iyo dowladnimadeena ku ciyaareen iyo qarannimadeena ku ciyaareen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك